السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعنو ونكسن داو ديال كسو دوادة برامش غارة وان كسو قادن دونو حرون تقنع سي مدينة ترافل اجنسي كو تالا مغالة دا أصل عاصمة دا دالك النوروي حرون تاسيو حرون فوليسا دي قه تيقيدة دا ديارة دها ايا ندين سو قدبين دوانا واربحنو يو ورئيسيو كالدوانا انو ليه لان اي مامولك ايو خلودين دا مدينة ترافل اجنسي وهرين كهدلي دونا وان ويدي وحقبت كمدينة ترافل اجنسي هولها يا هيان ما مولها مدينة وسيدا اكتهين مدينة ترافل وحي بلاو دي معناها اني تقدر جرتو لابد كوني طبانكي اكتوبر وحن سوو اني مدبدا والمستي لابسان اي برقارايو تقدر اني معناها مركو هره وحن كو بلاو ني سي او هوسي دور بلوت ولح بلاد أفر بلاد أو حلاش قين جرنا يستسمع كله لكن مدة كديب وح بلاد إن أن ياتع تصنع ياتع دي عن هلا أو إنترناشنال عن كدينا أو تكيد ده عن أوبهنين إن أن ملك الكسو قادنا وأن السيستم كين عن كجرنا معاميش إنت عن جرني واحد لباته ميسن على كل من تكيد ده معنا حاجة سفر كودا سوى لكسن أو شرف له أي كوب حجرين ولين ميسن لأن معاميل إنت عن تكيد نكجرت مدينة ترافل كجرتي ku go'doonsan ee boorada iyo meel qarkood sidoo kale anagu waxaan sameynaa laba connection oo connection ah dadka duway ka baxayo oo jubay daala raacayo iyo sida dadka diyaaradaha direct ah sida Ethiopia ee qofka Ethiopia uu jeedo kale iyo maaragtay Hargeysa iyo Barbara iyo Jigjigo iyo dadka Turkish Airlines ee raaco Muqdisho aado iyo dhamaan wadamada kale to marka macaamiisheena sharafta leh waxaan leeyahay maaragtay intay nala jireen wax dhibaato ah oo naga kulmeen ma jiraan waxaan marka aan ugu duwanahay ajansiga kale to oo macnaa hore u jiray ee ajaanibka waxa ugu duwanahay Soomaalidu dhib badan ayay ku qabtay xagga digdada marka tiidka la soo saaraayo oo tiidada ayaa ka qaldamay jiray laakiin anaga markaan bilaawnay alxamdulillaah waxaan ku soo kornay inaan macaamiisheena si wanaagsan ay macnaha aan ugu sharaxno luqadooda Soomaaliga oo luqadooda ay ku fahmaan حق والبا حق وال حق الشرعية تقدر ده تاس أيام فوضيسي إن قف خلاط كي أو يرادو مركو روحان هرتا حفيز ككفر ناي مال ماشي أنا كفوجين وصل أدريس كأ اسمها عن نقول دجن وحنا وها قول يرو أد ويرا ما دام عن سكب الله وهن لكن مدة الله بس أنا كدب وان صور يجنو حفيز كان الجدان ومقال كيسان وين أيام لا صور يجني مركا وحنا حفيز كان أو كصور يجني in October 2013kii ilaa hadda muddo 3-4 bilood ayaan halkan ku shaqeynayna addresska markaan fiiriyo waxa waaye wadada waxa waaye waa Bareygaata 12 halka markii hore uu ka ahaa Bareygaata 10 nambarka 10 marka hadda waa 12 waa dhisma hal dhisma ayaa noo dhaxeeyo dhismihii hore dhismahan sidaas ayuu addresskeena yahay hadii macnaa waxa kale dadku ay ku garan karaan maqaayada Salaam Restaurant ama kabaab bishka sidoo kale waxa kale ku dhagan dukaan oo qudarta iyo lagu iibiyo dukaankaas ayaan ku dhaganahay marka sidaas ayay naga soo xiriir karaan macaamiisheena sharafta leh sidoo kale waxay naga soo xiriir karaan telefoonadeena oo shaashada ku qoran ama emailadeena sidoo kale dadka aan macnaha aan Oslo-na waxigeeda joogin waxay naga soo xiriir karaan xagga telefoonada iyo emailada marka aan isku afgarano xagga qiimaha iyo ruudka qofka meesha uu marayo meesha uu jeedo macaamiisha aan isku fahanno waxaan u sheegnaa qiimaha marka aan u sheegno wuxuu sameeyaa qofkii lacagti koontada ayuu ku soo diraya markuu koontada ku soo diro tikidka ayaan u jarnaa tikidka markaan u jarno email aan ugu dirnaa marka isla markii way fududahay qaab electronic ayaan ku kala wareegnaa isla markii qofka uma baahno inuu xafiiska yimaado oo tigid kala marka la ka qaato isla markii si toos ayuu wuxuu aadi karaa airport-ka saas ayuu ku safri karaa Turkish Airlines markii ay bilaabatay waxaan la sameeyay xiriir oo wanaagsan waxaan nagala dhaxeeyay xiriir maadaama ay Soomaali badan ay halkaan ay ka baxaan Norway ka baxaan isla markaasna u safraan meelo kala duwan adduunka dacaladiisa qaasatan dalkeena hooyo dadka u safraayo Muqdisho iyo Djibouti macaamiisha marka waxaan u sameynaa waxyaabo badan waan kala hadalnay inay qiimaha ay ka dhimaan waxyaabaha markii noo sahlay oo noo fududeeyay inaan macnaha macaamiisheen ku soo jiidan karno ama macaamiisheen aan ugu duwanahay qaabka internet qofka internet inuu ka jarto inuu anaga noo yimaado waxyaabaha turkishka aan ugu duwanahay oo dadka macnaha waxa kamid ah kilogramka 46 kilogram ayaan siinaa macaamiisha halka uu system internetka uu qiyaaso 30 kilogram
sidoo kale waxa jiro ticketka one free change hal mar uu bedelan karo qofka uusan u baahneen maartay marka internet ka jarato laakiin waxa way qofku wuxuu bixinaya 700 koron ama 800 koron markuu rabo inuu bedesho laakiin anaga hadoon naga jirto waxa waa hal mar oo free ah ayuu helaya sidoo kale waan u balan qaadeena macaamiisheena waxaan si sameynaa booking aan si sameynaa oo aan macnaha aan ka dalbano Turkish Airlines ama aan la xiriirno aan dhahno dadkeena macaamiisheena sida qasatan noogu xiran si ay boosas u helaan marka waan u balan qaadeena inaan macnaha aan soo dhaweyno boosaan u helno macaamiisheena u safraayo dalkeen hooyo diyaarada badan ayaa nala xiriiro hadii qofka uu jeedo Soomaaliya oo kale hadduu u jeedo kale kale Muqdisho iyo Djibouti kale lama aado waxa la aadaa wadamada magaalooyinka kale ee Soomaaliya sida qaasatan Hargeysa oo kale iyo dadka aadaayo iyo Boosaaso iyo Galkaxyo dadkaas waxaan marinaa marka qofka halkaan uu tikidka ka jirto waxaan ku xirnaa diyaaradaha kale ee Soomaalida sida Juba iyo Dala aya African Airways ayaan ku xirnaa oo connection aan u sameeynaa qofka markuu halkaan ka safro isla habeenkii ayuu tagayaa waqti dambe saqdh Dubai isla subaxna waxaan ku sii xirnaa diyaaradii Juba iyo African automatically markaa si toos ayuu maalinta kale u tagaa Hargeysa iyo Galkacay ama Boosaaso taas waa markuu qofka uu aadaa dalka hooyo hadii uu aadaayo wadamada kale to example oo kale waxaan u fiirinaa diyaarad walba meel bay ku fiican tahay ruuday ku fiican tahay ruudka ayaan u fiirinaa example oo kale hadii uu qofku uu rabo Nairobi inuu aado diyaaradaha inta badan xiriirka naga la dhaxay waxa kamida Qatar Airways waxa kamida Turkish Airways waxa kamida KLM waxa kamida Kenya Airways marka hadii uu rabo qofku inuu rabo inuu Dubai aado waxa macnaha aan saari karnaa Norwegian waxaan saari karnaa Turkish waxaan saari karnaa Qatar Airways halka dadka qaarkiis ay rabaan inay aadaan Masar oo kale inaan iyo Eritrea iyo Ethiopia aan saarna Egypt Airlines oo iyadan cilaaqad naga la dhaxeeyo marka hadba qofka waxaan u fiirinaa diyaaradda meeshaas qiimaha ku fiican ama ruutkaas ku fiican ayaan fiirinaa ayaan u xulnaa marka sababtan ugu xulaynaa waxaan ka fiirinaa xagga transitka oo yar iyo macnaha qiimaha iyo package-ka oo ah macnaha kilogramka oo badan iyo tikidka hadii la bedeli karo iyo tikidka hadii macnaha qofka uu ka qasaar hadii lacagtiisa la soo celin karo marka dhankaas ayaan u fiirinaa marka macaamiisha mar walba waa ka fikirnaa waa taa daawadayaal markana sidii aan hore idinku sheegay waxa ila fadhiyo isna aan warbixin kooban weydiin doonaa Cabdulqaadir Xaaji ayeeshe waxa aan weydiin doonaa inagoo ku guda jirna warbixintana ku koobeyna waxqabadka Madina Travel Agency Oslo Norway qaybta la xiriirta dalabaadka ama soo saarista fiisaha umraha iyo xajka oo iyadana waqtigeedii ay ku guda jiraan isla markaana ay u diyaar gareeyeen dadka Soomaaliyeed in ay qaybtaasi iyana sidee ku heli lahayeen way cad waa dad maasan tahay ku soo dhow Soomaali Channel TV oo ku faraxsanahay inaan mar kale dib u kulanno warbixintan kooban barnaamijkan sida goonida aan uga hadleyno qaybta umra ama xaj faahfaahinteeda bal adigu maxaad haysaan maxaad jeceshahay inaad ku darto aad bulshada Soomaaliyeed ee Norway aad ku gudbiso بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وإذن السلام يا بحضة صحافة خاصة صومالي شانال ما هن مركي غوريسي أنو تمادان وأنا إذن كما حد علنا بوقاش هذا لبعض أنو تمادان دلك النوروي تاكدب بشير سنة كان إن شاء الله تعالى محرجين دون أمد إسلام كأيه قرد دلك النوروي هنا نسفي عن مارتي عمر دو مارتي وقيب قادم دونو haddii aan lehed visi haddii aan lehed maaragtay hoteladi haddii aan lehed basaskii qaadi lahaa ee geyn lahaa qaybaha lagu cibaadeysto ee maaragtay ee barakeysan ee Makkah iyo Madina marka insha Allah ta'ala waan soo diyaar garownay waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inaan noqon doono maaragtay dad lagu farxo oo loo mahadceliyo insha Allah way soo saarista visaha marka laga hadlayo umrada imisa qaadan karta ugu badnaan وسيران سيتا وحوجا. بشير حقيقي مركو هري أنا جو حنكو حرنا جرني دلك السويدن ونلاقى حكومة جري أما سفارة هكذا سدكن أيان في زه كدل بنجرني. لو ويك لا سد حويك أي قاعد نجرتي لكن الحمد لله هذا سفارة دي وحين نسود دكتي سعودية عربية دلك النرويج مركو واحد حساس هنو قبل قاعد نيس هذا يقو بدأ توا ون ون ويك يو حكير مركا وحساس أسيب بدن ما قاعد نيس. طبعا حرين ولا ليدي. أبسلت آديات آديات ضد معرفة معرفة أن لنا هاي أصحاب بدن وأن جعلنا هنا وكشقيا ونسبها سنة وحن كلون إلو بي إن ربائنا ولا لها إن صوماليات أما إسلام كا أن أشيغو قاسة مسجد كتوفيق سنتر
جروب كي بيحجري عمره ذا مارتي جروب هانو بيحجري أرضي ذا كحنجري وإن شاء الله تعالى وحرجينا يا إن أي نوع إمادان ومارتي سي هفن عن مارتي أرنتو وجهل قلنا وشرف يقيم له يوم مساجد ذا كليت قبل ذا كويالو خاصة استافنجر جاليد بعدجن بيرجن جاليد بعدجن كريستان سان يوم مارتي إيه قبلوين كنوروي جاليد بعدجن أو إسلام الصومالية ده أما إسلام مساجد كويالا دمان وحا عصنا يا إن شاء الله تعالى إني مدينة ترافل أجنسي لسو حريران وصل النروي مركا إن شاء الله تعالى أيغانا وان كحا خبدير دونا إن شاء الله هدي قروب بهين هدي شخص شخصي بهين إن شاء الله تعالى مركا لغتا دوغادير هولاحان كالي ودن كان نروي يتكو ودان يا قناسي وحان كورقبنا إنا سنت كهوري تود كهير قليسين مغالي دا مقدشو استعمالك taga sidii ugu horeysay ee abid systemkeedo magaca muqdisho taxi marka laga tago ku shaqeeyo qaabka systemada wadamada reer galbeedka jira marka bal xogay gaacsiga gudaha adigu qaybtaasi maxuu ahayto iyo taga sida aad ka hirgelisay iyo waxa ay qabtaan ka hadlaya ta ka waran bashiir wa mahsantahay walaal macaan waa runtaas aad u sheegtay wadankii Soomaaliya aan tagay sanadkii hore waxaan ka soo hirgelinay company la yiraahdo Muqdisho Taxi Muqdisho Taxi company xaqiiqdii waa company-gii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliya qasatan magaalada Muqdisho ka hirgelay alxamdulillaah rabbil alamin waxaan ku bilaawnay markii ugu horeysay ilaa 25 gaari meenaha haddana maanta waxay marayaan ilaa 160 gaari waa dareemi kartaa 160 qofood oo darawalaha oo Soomaaliyeed meesha ka shaqeynayaan iyo dadka ayiga ku hoos nool marka company-gu wuxuu noqday company weyn oo sal ballaaran Muqdishona caanka ah xaqiiqdina dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ay ka ceeshaan oo ilaa gaarayaan ku qiyaasi ilaa 1000 qofood markii la isku celceliyo marka waan maaratay wadankan joogno umbaan aan system-ki ka qaadnay oo la tagnay wadankeena hooyo si aan horumar ugu sameeyo walaal ku soo dhawaado maasar bagaaga arrimahaasi Muqdisho Taxi maxaa kugu dhaliyay inaad ku biirto oo aad qayb ka noqoto ama aad gawaari aad leedahay aad ku darsato bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaah aniga magacaygu sid cali maxamed cali jaaba lay dhahaa waxaan ku magac dheer rasiidka xaaji reer oosle si iyo qanaan walaal alxamdulillaah hada nicma yani abduqaadir xaaji yani saaxiib horan ahayn oo waqti dheer ilaa 20 sano iska siinay marka saaxiibtinimo ka sokow waxaa imaatay mataqaanaa ganacsi marka abduqaadir waqti dheer uu waday maasha allah wuuna ku guuleystay abduqaadir ayaa uu martiqaaday horta shirkadda Muqdisho Taxi waana tagay laakiin dareenkayga ma aha inaan wax ku darsado waa ahayd inaan shirkadda soo arko alxamdulillaah markaan shirkadda tagay runtii waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah systemka ay ku shaqeynayaan oo annaga kulliyato dad waxaan nahay wado dheer yacni diaspora ahay yacni ma aaminsanayn yacni in mataqaanaha heerkaas oo kale shirkad ah oo mataqaanaa leh yacni systemkii Norway aan ku arkaynay oo kale taximeter oo kale in mactabka mataqaanaa maktab weyn oo center oo magaalada ka furan yahay dadkii ay soo hadlayaan gundihii ee wax darsanaa ay wax wacayaan markaan la dhacay qaabkii ay ku shaqeynayaan iyo darawaliinta xataa sida imtixaanka looga qaadayo wax la yiraahdo bluetooth attest oo Norway aan ka isticmaalo bluetooth attest qof kale weydiinaya inuu soo balwad laheen aad baan horta waan aniga yacni aan ula dhacay saas aan mataqaanaa ugu kaliftay inaan ku soo darsado laba gaari iyo system kala jiro oo qofka markuu uu tago unbu ogaa kara system waxaa jira oo qaybta maaliyadda la dhaho oo qofkii yacni wixiisii oo complete ah marka laga gooyo service-ka si rasmi ah ayuu wax ugu arkayaa account-diisa oo daabshiil ah waqtiga bisha markay dhamaato si rasmi ah si system ah ma jirto yacni sida ka sii jirteen oo waqtiyada dhaadheer Soomaaliya ii soo dir iyo waxaa ka dhiman iyo waxaas ma jiraan system ay jiro sales-ka way leedahay sida Norway oo kale xisaabiye leedahay oo wax diyaariyo adoo maqsuudku hayaa bisha wax ku arkaysa waa dareemi kartaa in Norway joogo oo wixiisana si kaasha loog soo qof kasta yacni wuxuu ku haminayo waay aadan waxaad ka mid tahay howlwadeenada xafiiska tigidada Madina Travel Agency Oslo Norway waxaad iga warantaa si guud marka laga tago warbixintii uu faahfaahiyay maamulka ama Cabdullaahi xafiiskan ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin marka laga tago ma ii sheegi kartaa mise jirtaa branchiyo si kale adinka idin hoos imaada magaca Madina Travel Agency ama wada shaqeyn kale idin kala dhexayso oo ka dhisa ama ka jiraba Oslo Norway bismillaah
هذا ما سنتهي سؤال هذا وسؤال هذا ونعكسن جوابتنا بحيتها مدينة ترافل أجنسي ومركوري انت عن سؤالك جواب مكور وأجنسي عن قاح أصله وأجنسي تلقى أي هذا قرنية عند دكتور صوم على ذلك نوروي مدينة ترافل أجنسي وربحنت انت بدنا أيده وده حيست أي وده حيستان دكتور صوم على ذلك دكتور جنبي نوروي دكان een su'aasha dadan soo laabto een waxa jiro een dad badan oo ganacsada ah ama ganacsi ku haya waddanka Norway ee inta badan noo yimaada ee aan taqbarna seena sida tigidka ee qaybihiis kala duwan loo sameeyo bukaanada iyo sida loo soo saaro kuwaas oo markaas ay ganacsi adeegi gaar u qabto dadka gobolada jiro ee dadka sidoo kale tuurooyinka meelaha yar ee waddanka Norway degan een iyo qayb ka mid ah ganacsiyasha Norway ee kula xafiisyo ayaan seena ee barnaamijyal gaar ah waa soo markaas anaga noo siimaado si markaas adeeg uu soo noqon mid anaga nagu eeg madama Soomaali badan inoo rooyd degan tahay anaga aan awoodeen markaas in badan dad noo imaanay dadkana soo wacay inta badan awoodeen ay saameexin inaan wada qancino ayaan waxaan sameeyney ganacsatada Soomaalida inta badan dadka danaynay dadka hor u danay inta badan inaan siina branchial gaar ah kuwaas anaga noo siimaado inta badan ka controlo tigidka iyo shuruudiisa inta badan waana sidoo kale ganacsatada inta Norway degan iyo inta kale aad u daneeyneysa waan ku dhiirigelinayaa in la soo xiriiro haday daneeyaan markaas barnaamijyal gaar ah si aan tababar u siino tigidkan mar walba way sameyn karaan wayna ka ganacsi karaan oo ma santahay dadka gobolada jooga tiidada haday noqoto ka dalbanaya xaruntiinan weyn ee Oslo ku taala waxyaabihii u baahdaan in laga caawiyo tusaale ahaan waxay noqonaysaa inay soo wacaan telefoonka ama xarunta Oslo sidoo yahay waqtiga aad gelisaan dadka gobolada jooga idin daawanaya ama contact-kiina shaashada ka daawanaya in la soo xiriiraan qaabkay u baahan yihiin in looga qanciyo haddii cilad dhacdo siday u safrayaan tigidka rabaan inay jartaan waqtiga asiisaan taa ka waran marxooga maadaama aad holwadeen dad romaasantahay dadka Soomaalida ee degan gobolada anaga inta toos nala soo xariiro anaga shaqaalaheena waxaan inta badan ku dhisanaa dhowr qaybood qayb tigidka controla qayb tigidka soo saara qayb tigidka baara qayb qaabilsan telefoonada tigidada marka inta badan waxay u badan yihiin dadka degan gobolada degan ama gobolada ku nool wayna soo wacaan waxaan siinaa information ka warbixinada oo dhan sida markay doonayaan halka ay doonayaan iyo goortay soo laabanayaan shuruudaha laga doonayo wixii la mid ah wixii markaas ku waafaqna magacyada iyo magacyada wixii ku soo diri karaan email ama sms mobile hadba sida magaca uu qoray dokumentigooda saxda ah ama wixii soo dirsan koobiga dokumentigooda kadibna waxaan u soo saarnaa tigidka lacagahan wixii inta badan soo marayaan bangiga ay ku soo diraan sidaas ayaan wax loo magacaa isku dhaafsanaa adeega sidoo kale inta badan ma dhacdo wax cilad ah oo elaborada ku saabsan ilaa qofka isaga inuu cilad gaar ah u sameeyo inuu diyaaradda ka dahay wixii la mid ah ciidan waa seenaa wixii sharci ah diyaaradda gashay mar walba ugu dambeyntii aadan shuruucda waxaan u maleynayaa waddanka Norway joogtaan inay aad marka laga hadlayo ama haato qaybahan hawshu gacanta kula jirtaan ee tigidhada ama dadka lama macbilaya ahaadaan qaabka shuruucdaasi aad u adkaysaan oo dadka Soomaaliyeed ee luqadda afka Soomaaliga ku hadla degan Norway oo aan filayo inaad tihiin travel agency-gii ugu horreeya Madiina travel agency arrimahan baahida ama dhinaca ka daboola dadka Soomaaliyeed inaad tihiin shuruucdaasi sideed u maareysaan oo aad dadka Soomaaliyeed waddanka degan aad isugu daydaan inaad adinku qancinaya sida uu maamulaha hore u sheegay aysan jirin dad maaragtay horey u soo cabtay muddadii aad furnaydeen bal xoogaa ka waran dhanka shuruucda wax in ku adkaadaysa ma jiraan intii hawshaad ku jirteen aad oo maasan tahay waddankan ku noolnahay Norway iyo Europe Scandinavian iyo waddamadan aan ku noolnoodan waxay leeyihiin shuruuc ka duwan waddankeena Soomaaliyeed kasoo guurnay waa sax dadka doonaya inay safraan mar walba waxaa muhiim ah inay ogaadaan shuruuc fara badan ay marka hore aysan ku fikireen sida magaca dokumentiga sida uu qoran yahay waddanka ay u socdaan in loo ogol yahay inay ku tagaan dokumentigaas inaan loo ogoleen inay fiisi u baahan yihiin inaysan u baahneen iyo shuruuc gaar ah oo wata tigidka waa electronic ticket-kan wuxuu leeyahay shuruuc gaar ah isaga sida waa inuu saxnaadaa magaca saxda ah ee qofka uu qoran ID-ga ama dokumentiga waa inuu saxnaadaa caruurta yararka ah ee ka yar 12 sano ilaa 12 sano ka weyn da'dooda iyo sanadka inta weyn ay saxdaanaan sax noqdaan qofku waa inuu baasaboorkiisa dhacsaneen muddo uu baasaboorku shaqeynayo
sidoo kale duu yahay baasaboorada yar yarka ee aan ahayn kuwa citizen ka waxay u baahan fiisa gaar ah wadamo ay u baahan fiisa inay ka qaataan intaysan dowlad ka hor sidoo kale dadka doonaya inay u gudbaan Latin America sida Canada iyo America waxay u baahan baasaboorada weyn ee waxa la yiraahdo fiisa internetka laga buuxsado iyo shuruuc gaar ah marka Soomaalida inta badan caqabadahaas waxa laga yaabaa inay ku adag tahay inay ogaadaan waasina warbixinna dheeri ah ku saabsan intaysan bixin ka hor markii soo weydiyaan